الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وعلى آله وصحبه وسلم وبرنامج كني سيرة الصحابة هي حلقة شنية طبنات أصحابي كمان تاني نقاطن دونا وحن نقاطن دونا أصحابي الله يداهو سعيد بن زيد إن سعيد بن زيد أبيه سيد بن عمر بن نوفل أي وحو عن النعب قال هذا إيه قرشه هذا سنمضى إيه وحي عابده يعني إن دبتنا مالتي الدنب أي وحو اسكده تاقي قال هذا وشاقي وحو لنا فكنا سنمضى وبحنا إسان إلهي بربك وشوي إلهي بأبوري إلهي بأسمي وحنا سمين إسان وحسح معه تبدنا وحليد واحد إرباحي عمه خطاب أدرك خطاب بعد إرباحه كل رفتي وحنو يد محاضو ما جس عقل جيجا يمسك عطايا إيه برجي تنبع وحليد وحيسك قلي تري ملها كون ياش أيوسك شوقي تري وحمالين كل ما بليدي سيد ابن سيد ابن عمرو يا ورقة ابن نوفل يا عبد الله ابن الجحش يا عثمان بن حارس او waxay ka sheekaysteen quraayshi khalad kan ay ku sugan tahay waxaana isku yiraahdeen qoomkeena way noognahay inaana waxba ku sugnayn ee wayna nafteena diinu doona inuu ku badbaadno diinti nabi ibraahim waraqat ibn nawfal uu nasrani garoobay abdullah ibn gahsh iyo uthman ibn harisana iyagu waxba may gaadin سيد ابن عمرو ابن نوفل استغى قصه لها قصه دي سوى حياة هاي يهود دو اغي نصارى دو اغي مدنا بقلبك سوى كو حسلوا وحلوش اغي انو تروني الراهبة وحوين علمك حياة تبدنا ورادية ننكي بوتكي وحنو ملاين يبون نانك اهل يدين تي نبي ابراهيم وحو كويري ورمايا ما تشرتي وحد قبطها وحد دونيس وحد كيه ليسا بلد كي أتكت من مكاها أيا وحكا صباحا يا النبي يجدد الدين إبراهيم دين تي نبي إبراهيم عصبان السينة يا أرضو كاراتو أو لازم مركو نقضي زيد مكا كسو نقضي سوى آدو دارين يا أو رجيني النبي قيلا بلان قادينو صباحا أيا دهد وحكو لكل مي قال الرمي يا أيها الشيء ويدلين وحال المرك النفط كسيب حيسي أيها وحاو كدو عايستي إلهي وحدان خير كانو كقضي إلهي وينن كيغا سعيد حكا قادن إلهي وحال الدعاء دي وأقبل سعيد تبعدنا سعيد وحكم من نغضي سعيد بن زيد وحكم من نغضي كوي قهر ريي إرمي النبي عليه الصلاة والسلام isaga iyo gabadhiisii Fatima bint Khadab oo ahayd ukhti Umar bin Khadab ayaa waxay noqdeen kuwii ugu horeeyay ee Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam rumeyay diinta iyo dhibaatadii labada ka soo gaadhay Sa'id ibn Zayd iyo waxa weeyaan ee Fatima bint Khadabna waxa tusaale weyn u ah inay sabab u noqdeen islaamkii أصحابي وينا عمر بن الخطاب سعيد وحود جاء ودي سأردن دلني يرني مديسي إنه وقش قيّو دين تا إسلامك سكان لبعتن شرب دافين نبي عليه الصلاة والسلام الدجال ده وردوا خلا قيب قلي إلا بدرن دجال كي بدر مويان وحاو كلام مسلمين تخلا قيب قلي قبس شدي كسرة يا قيصر سعيد وحا عادو قشي كين جريبا ليدي يوم يرموك مالين تيم يرموك مسلمين تو حيا هايين أفر يلاباتن كن رومانيين تنو حيا هايين روم كنو حيا هايين بقول يلاباتن كن مسلمين تي بسو قابلين يقو أفر يلاباتن كن يبقول يلاباتن كن وحي مسلمين تو سعوني كفار تو سعوني بويدي سيدي عدمو دو بغرار صور دقاقه او کلم
iyagoo ay hor socdaan nimankii kristanka oo ahaa ee waxa weeyaan saaqifadii iyo baataariqadii iyo qasiisiintii iyagoo waxa weeyaan hor socda caalamada u sida oo waxa weeyaan qaadaya codad qaadaya ayay hor socdeen. Muslimiintu markay arrintaa arkeen baqasha ayaa qulubtoodii ku dhacday. Waxay iska dhex taagay asxaabigii weynaa Aba Ubayda Caamir ibn Jarrah. Waxaanu yidhi addoommada Ilaahay oo Ilaahay waa idiin gargaarayaa, haddaa Ilaahay isku xidhaan wayuthabbit aqdaamakum in sabra fa inna sabra najaah, sabirku waa badbaado, min alkufri gaalnimada lagaga badbaaday, wa mardaatun lirabbi, rabbigana uu raalli gelinayaa, ceebta iyo caarkana uu idinkaga fogeynayaa. In isku astura oo ku dhuunta gaashaamadiina aamusnaantana laasima buu yidhi markaynu dagaalka gallo, ilaa min dikrillaahi tacaalaa, xuska Ilaahay mooyaane. Markaasay muslimiintii bilaabeen in waxa weeyaan ay dagaalkii galaan. In waxa uu yidhi markii aan hadalkaa maqlay dagaalkii bilaabmay aan galay dagaalka dhexdiisii, ee ayaa Ilaahay baqashadii naga qaaday, muslimiintiina Ilaahay nasri iyo guul siiyey. Waxa uu kaloo ka qayb galay Saciid ibn Zayd furashadii ay muslimiintu furteen Dimashq. Waxaanu noqday waaligii ugu horreeyey ee Dimashq. Waxaa kaloo Saciid ibn Zayd lagu xusuustaa qiso aan la ilaabi karin. Qisadaasi waxay ahayd dhul uu Saciid lahaa, ayaa waxaa sheegatay gabadh leedahay Arwa bintu Uwais, ayaa waxay sheegatay inuu Saciid dhulkeedii badh kamida u goostay oo dhulkiisii ku darsaday. Arrintiina waxay la dhex qaaday dadkii muslimiinta ahaa, ayay la dhex qaaday ilaa ay arrinteedii gaadhsiisay waaligii Madiina Marwaan ibnu Xakam. Dabadna Saciid ibnu Zayd ayaa cid loo diray, dabadna waa yimi. Saciid waxa uu yidhi arrinta way ku adkaatay, waa asxaabi rasuulkii Alle. Waxa uu yidhi Ilaahayow, gabadhaasi waxay dadkii tusisay inaan dulmiyey, sidaan u dulmiyeyaa buu yidhi. Anigoo ka maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man dalaba shibran min alardi, qofka taaka dhula dulmiya, tawaqahu llaahu yowma alqiyaamati min sabci alardiin, Ilaahay maalinta qiyaamada luqunta wuxuu geliyaa toddobada dhul ayuu geliyaa. Waxa uu yidhi say Ilaah waxa ay sheegaysaa hadday been tahay, ilaahu faacmi basaraha, ilaahu indhaa ka rid, waalqi fii bi'riha, ceelkana ku tuur ay igula doodayso, muslimiintana u muuji inaan run sheegayay, ayaa uu yidhi. Arrin badani kamay socon, muddo badani kamay socon, ilaa waxa weyaan uu soo rogmaday waadigii caqiiqa Madiina ku yaallay. Waxaa la yidhi wuu qaaday xadkii u dhexeeyey wixii saarnaa, iyo jaarkii iyo xadkii iyo wixii u dhexeeyeyna iyo calaamadina way muuqato, muslimiintu way arkeen. Bilka bacdina iyadiina waxa weeyaan wayn dhabeeshay, dabadna iyadoo dhulkii maraysa ayaa waqacad fii bi'rin, saqadad fii bi'rin, fii bi'riha, ceelkeedii ayaa ay ku dhacday. In Saciid ibnu Zayd ducadiisi Ilaahay waa aqbalay. Reer Madiina waxay bilaabeen inay dhahaan acmaaka allaahu kama acwa acma arwa, ilaahay ku indha tiro sida arwa uu indha tiro. Waxay noqotay hadal waxa weeyaan meel maray reer Madiina oo dhan wada gaadhay. Siday taasi u dhici weyda inagoo maqalay oo hayna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ittaqi dacwata almadluumi, qofka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali, fa innahu laysa baynaha wa bayna allaahi xijaab, iyadiyo ilaahay xijaab uma dhexeeyo qofka la dulmiyey. Maxaad u malaynaysaa qofu habaaray waaxidun min axadi alcasharati almubashiriina biljanna, mid ka mid a kuwii jannada loogu bishaareeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay uu inagu anfaco, ducadeennana uu Ilaahay maqbuul ka dhigo, dulmiga iyo xumaantiisana Alla inaga ilaaliyo. Xalqadan intaasi inoogu joogtaa, wasallahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.